wararka naga soo gaaray deegaanada Soomaaliland waxay sheegayaan in laba abwaan oo iyagu gabay ku taageeray madaxweynaha la doortay ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabsiga loo taxabay magaalada Burco xarunta gobolka Tuqdheer ee Burco ayaa ciidanka amniga waxay xireen baalayri labadaasi suugaanyahan oo iyagu ku cabiray afkaartooda taageerada ay u muujiyeen madaxweyne Farmaajo dhinaca kalena ciidanka ammaanka ee magaalada Hargeysa ayaa garoonka diyaaradaha magaaladaas waxa ay goor dhaweyd oo duhurnimadii ah xabsiga dhigeen wariye Cabdul Malik Muuse Oldon oo baraha bulshada si weyn dadku ay ugu garanayaan Cabdul Malik ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho waxaana la sheegay markii uu garoonka diyaaradaha ee Ciidal International Airport ee magaalada Hargeysa ka degay ay ciidan ku xireen ciidanka ammaanka ee maamulka Soomaaliland ayaan wali faahfaahin laamahooda amniga aysan ka bixin xarig Cabdul Malik laakiin ila wareediyay ayaa waxay ku waramayaan in lagu eedeeyay taageerasiinta iyo ololihii doorasho ee madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay arbacadii la soo dhaafay inuu ka qayb ahaa wariye Cabdul Malik Oldon.